labada hogaamiye ee maamul goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed ayaa ka shirsan xaaladda waddanka kadib markaiy isku arkeen magaalada baydhaba ee xarunta gobolka baay halkaasi oo gelinkii dambe ee shalay uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor safarka madaxweyne axmed cabdikaariy qoorkewr ee uu ku jooga magaalada baydhabo ayaa yimid kadib markii ay khadka taleefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo dhiggiisa koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen isla markaana lagu casuumay magaalada baydhabo inkastoo labada dhinac aysan weli faahfaahin ka bixinin shirarka uga socda magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay haddana shabeel leh oo xiriir la samaysay ila xog oo gaal ah oo ku dhow madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada baydhabo synu macluumaad dheeri a uga henlo kulamada ayaa ogaatay in ay diiradda saarayaan madaxweyne axmed cabdikariyo qoorqoor iyo dhigiisa dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftegareen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka heer qaran iyo midda dowlad goboleedyada maadaama galmudug iyo koonfur galbeed ay sugayaan doorashooyin mas-uuliyiinta ayaa diiradda saaraya sida ay u dhaqangeli karaan heshiisyadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhacayay sannadihii ugu dambeeyey inkastoo kulmadii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga ee dhacay bartamaha sannadkan go'aanadii ka soo baxay ay la xiriireen wixii horey loo saxiixay oo la adkeeyey bisha aan ku guda jirno ee sideedaad ayaa la filayay in shirar ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada intii muddo ahaydba dowladda soomaaliya heshiisyada siyaasadeed la saxiixanaya kuwaasi oo kale ah galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo jubbaland balse shirka oo dhowaan lagu waday in uu ka qabsoomo magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ayaanan qabsoomin kadib markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ka cudurdaarteen iyaga oo sheegay jadwalkooda shaqo in uu ka buuxo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dhowaan khudbad jeediyey waxa uu marka la iclaamiyey in doorashooyinka soo socda ee dalka ay noqon doonaan kuwo coddiyo qof oo ka hirgala meelaha suurtagalka ah oo ay dowladda soomaaliya awoodo dastuurka soomaaliya oo ay dhammaystireen horaantii sannadkan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa dhinaca kale qeexaya in la aado doorashooyin coddii qof oo axsaab siyaasadeed lagu tartamo inkastoo heshiisyadaasi ay markii hore ka yimaadeen shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhacay horaantii sannadkii laba kun saddex iyo labaatankii madaxweyne axmed cabdikaariyo qoorqoor waxa uu ku sugnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha magaalada muqdisho waxaana uu madaxtooyada qaranka uu kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ilahoosoo dhanka siyaasadda amadbeelmaysiyadda ayaa shabeella u sheegay socdaalka madaxweyne qoorqoor ee dhanka magaalada baydhabo qodobada la xiriira in sidoo kale ay ku jiraan shirka madasha wadatashiga ee dhowaan dhicisoobay in loo wiciyo dhanka magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxaa soo ifabaxaya culeys siyaasadeed oo ka dhex oogan dhinaca madasha wadatashiga qaran iyadoo ay xusid mudan tahay siyaasiyiinta mucaaradka inay dhankooda mar kala jeediyeen dignino la xihiira arrimaha masiirka in wadar oggal lagu xaliyo waxaa kaloo xusid mudan cutubiyo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya in ay kutlado u samaysmeen oo ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan hanaanka siyaasadeed ee villas soomaaliya kulamada baydhaba ee qoorqoor iyo laftagareen ayaa weli soconaya waxaana dhinacyada lagu wadaa inay garaan heshiisyo hoose oo maslaxadooda gaar ka qusaysa inkastoo ay xusid mudan tahay koonfur galbeed iyo galmudug in gudahood uu ku furan yahay culays siyaasadeed oo la xiriira dhinaca doorashooyinka labadaasi maamul internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay m ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah